Italy ya ciidanka qaranka Somaliland sareeya gaas nuux Ismaaciil Tani oo galabnimadii shalay soo gaaray magaalada Ceyrgaabo ayaa saaka xariga ka jiray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceyrgaabo oo dhawaan dhismaheeda laga hirgeliyay kaas oo ka kooban hal dabaq oo isugu jira qolal hurdo xafiisyo iyo baarkin ballaaran ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay afayeenka ciidanka qaranka gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan iyo taliya ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag General Muuse Jaamac Dalef oo faahfaahiyay dhismaha iyo muhiimadda dawladda ciidanka taliya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka soo kacay tamay Hargeysa 24kii bishan wuxuu kormeer ku soo maray in qaybta 12aad oo fariisinkeedu yahay gobolka Togdheer magaalada Xiisa Burco waxaa kaloo shalay kormeer ku soo maray 25kii bisha in dugsiga tababarka Dhubooga ee Bixin halkaas oo ay ku jiraan ciidan Dhubooya oo soo kormeeray 25kii bisha galabnimadii oo shalay ayaan soo gaadhnay gobolka Sanaag saaka oo ay taariikhdu tahay 26ka bisha 7aad 2022 taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas nuux Ismaaciil Tani waxa uu saaka xariga ka jiray guri laba dabaq ah oo laga dhisay gobolka Sanaag magaalada Xiisa Ceyrgaabo gurigaas oo ah miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag taliya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gurigan oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba u leh wuxuu ka kooban yahay laba dabaq saddex fadhi oo waaweyn 10 hurda iyo qololkii serviceka ee loogu talagalay guriga raxsanahay maanta in loo furay gurigii saraakiisha miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag oo tacab badan dawladdu gelisay taliya ciidanka qarankuna oo hawshaas xilweyn iska saaray uu u dadaalay in gurigaas uu hirgalo oo uu noqdo guriga ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan magaalada Ceyrgaabo run ahaantii guri waxtar leh oo qiimo badan oo ka kooban 10 qol hurda ah 6 qol service ah 3 fadhi ah qol xafiisya ah intaas oo dhan guri ka kooban oo guri wanaagsan oo ay deegi karaan ay ku farxayaan ciidanka qaranka gobolka Sanaag iyo guud ahaan ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya gaas nuux Ismaaciil Tani oo halkaas ka hadlay ayaa geestiisa sheegay inay qorsheynayaan sidii dhismayaal kale ay ciidanka ugu dhisi lahaayeen si ay qayb uga noqdaan horumarka dalka ka socda waxana uu mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland waxana aad ugu faraxsanahay inaan furo gurigan oo aan miiskii saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay waa guri hal dabaq ah 10 siyaal la sheegay 10 qolo hurda ah 6 service ah 3 fadhi xafiisyadii iyo intii kale iyo garashadii baabuurta intaas ka wada kooban yahay runtii waxay ka mid tahay in horumarka waddanku gaarayo ayuun bay ka mid tahay saa ogtiin halkaa madaxtooyadina waa xagga laga dhisay halkana ciidanka loo dhisay waxay muujinaysaa horumarka waddanku ka sameynaya gobollada iyo muujinaysaa intanu ku koobnaan mayne kuwa kalena waa bilaabi doonaa insha allahu oo qorshaha noogu jira si taliska qaybta xafiisyadiisa oo ku yar iyagana loo dhisi lahaa mustaqbalka waxaana ku maatan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markaa noo ogolaaday kharashadii lagu dhisi lahaa dhismahan oo noo hirgeliya haddaan dawladdu gacanna siinayn oo aan loo dadaalayn dii halka eerka lama soo gaadheen waxaan rajaynaynaa mustaqbalka halkaa inaan ka sii wadno si horumarka waddanka aan uga muujino qaybta aan ku leenahay waxaan aad u mahadnaqayaa saraakiisha qaybta saddexaad ee iyaguna hawl weyn ka qaabtay halkan waxaa kaloo mahadnaqayaa gabadhagaaga simaha ka ah gurigan deeqa la yidhaahaa laba xidig la deeqa aad baan ugu mahadnaqayaa ee ilaalisay gabagabadiina waxa uu taliyo xariga ka jaray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceyrgaabo Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Ceyrgaabo.